وفد بلاران او كسعود دولد فدرالك سوماليا دولد غولاد كالمدو وين قيب كيين سراكيل كسعود دولد قدر ايامان تقاري مغالا حبيت كهوبيو اي قبل كالمدو ايو اكور غاليا قيمان اي كسامينيان لسمها دكد مغالا داسي هوبيو دكد هوبيو ايا اهميلها تنهور مرو اي كسعودان وحانا دوان سر رسميا ودقا حدقاي دسمه اذا مدعوينها دولد فدرالك سوماليا مدونة محمد عبدالله فرماجو حل الدوان هالكاسي و بوقشة كتاقي وريها يغا باشي على حاشو اينا وغاسو ورما مغالا دخوبيو ايا وركان اينا وصو دراي وفتيقان كاسو عدى دولاد دخدر اي ماان تقاري مغالا حيبيات كهوبيو ايا واحد هقامين اي مدحوينها دولاد قبلاتك سوماليا دي قلم دو قبلات دي حاي احمد دعالي قيل لحاف احمد دعالي قيل لحاف مدحوينها دولاد قبلاتك سوماليا دي قلم دو سعودالكو waxa ku welin iyo wasiirada iyo xilibanaanka ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xubna ka socday maamulka galmudug ee gobolada dhexe ganacsato iyo masuuliyiin kale waftiga ka socday dawladda qadar iyo sidoo kale madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug gobolada dhexe Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa waxay kormeer ku mareen dakadii hore uu dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana Axmed Ducaale Geel Xaaf madaxweynaha galmudug uu sheegay in hadda dawlad goboleedka galmudug ka go'an tahay dhismaha iyo hirgelinta dakada hobyo mas'uuliyiinta ka socday dawladda qadar iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dambe waxay kulan xasaasi ah madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug iyo wasiirka dakadaha ee dawlad goboleedka galmudug ay kula qaateen xarunta madaxtooyada dawlad goboleedka Soomaalidu ku leeyahay magaalada xeebta hobyo wasiirka dakadaha iyo gaadiidka badda dawlad goboleedka Soomaalida galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay markii shirku dhamaaday qodobadii ay ka wada hadleen runti maanta way yimaadeen ee dawladda qadar wafdi ka socday way arkeen meeshii wayna ku qanceen 100% bay ku qanceen ee dawladda federaalka wasiirkii dakadaha khayr laasiyo waxay ayana ballan qaaday inay hadii maadaama ay ku qanceen inay ayaduna 100% ay xoog saari doonaan anaga hadda 100% waa anaga go'aanta ka galmudug ahaan marka waxaan sidayna waa fursado kulmay oo maanta aan uga faa'iideyn karno umadeen sidii hadda dawladda hadda cusub ay u dhalatay si isdaba joog ayaa meeshan loo iimaaneeyay ee wafdiga aad iyo aad u heer sareeya ayaa iimaaneeyay ee wafdiga maanta iyo wafdiga aad iyo aad culus weey runtii ee dawladda qadar ba socota waxa kale oo socda ee dawladda federaalka ahayd iyo ogolayaashii kala gadisna ah madaxweynaha galmudug oo runtii awlna ballanqaad sameeyay xilligii uu xildoonka ahaa ee waqti badanna ballan qaaday inuu xoog iyo xoolo isugu geyn doono si dakad aan u dhismi lahayd dadka reer galmudug oo u heelan inay helaan dakad ee iyo dakadaan hubiyo oo runtii leh muhiimad gaar ah ee ah meesha Afrika laga soo galo oo Aasiya Afrika soo gasho ee waxaan is leenahay ayadoo muhiimadahaas kulmisay ee dawladdiina ay maanta raali ka tahay ama si ay hormud u tahay si dakadaan u dhismi lahayd ee waa jaans aad iyo aad muhiim ah oo aan is leenahay baasha cala xaashi warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada xeebta Kobe.